أي إن لا يلاهو هو قف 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 قبل آدم جناه دي ونيك رجعنا كل سوري يرير في سباتي كي يرتاعي وح بدن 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 بان كتيرين أو أي خلاص بدن أي كريم أيوة اللي آخر كان كيد الله حسوب أيوب في هذا عيدا كان تاجر سنة وهذا كيسوا وفيكم مشي يعني أنا ما أعرف ما وإحنا وإحنا كبدر سايو وإحنا كمان بيلا كي وإحنا أي شيء جيا نم and guriga oo sidaa loo dhisay nidaamka halkan marka dadkii sidaa aad u keenay aad u aad ku tirin leh sanad kamay soo wareegi wari agust agustedii kale kamay soo wareegin sidaad ugu kaantay garaynaysa isii yar oo fudud adiguba afartan sanadood ba Soomaaliya ka maqantay adigoo burburiyay oo aad miiska mujallo fariisa weyday adigoo reer qabiil shaqa oo aan aad u baahantay iyo harti iyo diiseen xalay samaroon ba aan kula socon oo aad tiri aanaa majority aanagu ma rabo sida xaqiiqda ku keenaysaa in inta ka qorsheysid aad baahanid wiilka laas aanood iyo ka argeysa saaxiib bay noqonaya walaal noqonaya maalintay fulayo maalintay guushu ku dhowey waxay ahayd maalintii la qaraacayay inaad ka istaagtid maanta waxaad oolahayn wada hadal baanu samaynayna waxa aanu samaynaynaa maxaabiista waan ka wada hadlaynaa wax maalinta xukunka imaado dalka iyo degaamaadka dhammaan qabaa'ilada halka xabadda boqo ka dhacaysa malaha anaga iyo ssc iyo khaatirko adigoo magaceedii dawaa ka jiro oo joogo alaakayo oo la ictiraafsan yahay waan wada fariisanaynaa wada hadal baanu furaynaa wada hadalku you never know wuxuu yahay malaha laakiin سيرو قصرا وان صاحب سيريا وصاحب ما ما غير ما ما في ابرولاك ما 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 غري ما ما تو مرا رقبتي با انا بدا انتو مرا قبو وان شي سيريا ادي انا لو كرسو مركا وا اي مركا تي ريكورنيا ولا لو كان في غرينيا كان بينك سي ان هو هدا كتريا او سيلو اي تريا و اي تريا مركا ان توفرستو كوستيكا ولا ريبان سياسه دا اسكو هايناي او اللي يلاحظو waadigii ku kaabigareeyey raascaanood inaad jeceshe keen maxaa imanaysaa waxay imanaysaa haddii kale huwan baad ahayd ayaga la saaxiibsanayd waxay imanaysaa inaad tahay cayn kale oo shuqa shuqayn beeleedka een ciidama beeleed ciidan miyaadan raggii siyaasadda aad isku haystay cagaha dhooqad miyaanay ku jirin oo maxaa kugu wacan adaafkaaga ka sheegtay adaagiida raascaanoodtan keenaya waay marka horeba aad u soo hadal qaadaysaa raascaanood shab anu gaatan xal kabiinta ernaala oo maanta era jogla walaal asxaabad baan soo hadal qaadin walaal sisi baan soo hadal qaadin afar tan itaaqa ee kala daaqay ee baabaday iyo remorka yare la socda maxaa la yadaa samaroon ayuu baan ka talay lahaa ka sheekay lahaa xalkeeda jinna laakiin anu aabahay la liita aabahayna aabihiisii uu keenay yacni anigoo ishaaq la liita haddaa niman iga tashaday aan isku qaado oo aan weliba sanad ka soo wareegin caqligaygana afartan sanadood baan soomaali aan ku leahay waynu kala maqanahayo waxba iskuma hayno oo cayn kalo ingiriis ba anigu aanahay oo dashi ingiriis baanahay ninkaa kuyidhi adaba ingiriis baa ku dhalay anigana ingiriis ma dhalay nin soomaaliyeed baan ahay hal haddaad iogaysidna ii kaalay haddii kalena hadalka iyo nacnacdaada ee nacasnimo kugu tahay iska joog hadalkaasi waa hadal ss waa dhibay gratam cali waa kii ka hadlay waa kii mucaaradkaaba kaka soo kocdaaba ka sii xun oo reedi 360kii ayaa la wareejiyey waa wararka diidkan ku sheegaya waxay iminka khaatuma ay ku tashatay oo ay isweydiisay waa kudka guud waa qajoogu muusa laga cararayaa ka soo socdaa ka siyo ka isaga oo aan cagaba lahayn igu soo hamiyeya ka aan adii u fiirso markaa oo reebin mahay inoo tala waxa inoo tala ah difaaceeni inaanu adkeyno taladeenii adkeyno cadowgu waa cadowgii kii aynu moodayna inaynu kala aamusan oo kale nabad gelayno waxa weeye waa kudkiyo kabaloo talay waa kuwiyo maantana dowlad kugu soo noqday luuqadiisna waa taa marka horeyna waxay ku leeyihiin maya waa kambeyn ay waxyaabaha qaarkood kambeyn haddii
aqoontaadii siyaasadaadiiyo iyo aragtidaadii intaaba aad garaweydin intaaba aad garaweydin anigu waxaan arkaa intaas waa in loo soo dhiibay midda kale yaa u soo dhiibay oo xirshi yaa u soo dhiibay xirshi kelmad buu yidhi wuxuu yidhi anigu raascaanood wax kasta oo ay nagu kacdo waanu bixinaa waan ku soo celinaynaa waa maxay wax kastoo ay nagu kacda waa dagaal baa ku jira ti dagaal baa ku jira adeeg mu odhan wada hadal socda intu sanadood uu doonayo ilaa iyo yowma qiyaamaha anagu kursi baa lagu fadhinaa iyo miis wada hadalkaasa loo soconay wa marka aad diblomaatinimada hadalada laakiin wax kasta oo igu kacdo suldaanka waan soo qabanaya waa dagaal waa xarig adiguna wax kasta oo kugu kacdaba waad silaalinaysa adigaxirsidaa kelmadaa laha isaguna muxuu yidhi waan walaalaynaya soo markaa waxa weyaan waa babas la soo gelinayo oo lasoo tuurayo anigu horena waa idinku sheegay war anigu siyaasiga si eg soomaaliya oo dhan siyaasadeeda sida gorkor naanaysida gorgor baa layada gorgor micneheeda waxaad dusha joogaan eega bakeeruhiga ma baxsado shibirtiga ma baxsado naanaysidaa layada gorgorka wax kala maba ahaanba kelmadda haddaad weydisatahay laba jeer haddaad weydisata supermarketka xataa dukaan haddaad weyso maaa dukaankaas waxaasgorgorka cayma mooda gorgorka cayma mooda markuu koranka gaadayo marka eeg waxa weyaan waxaan haddii aad dusha ka daawatid oo aad ka eegtid laakiin haddaad ku dhex jirtid oo jacayl iyo reer hebel iyo inaadeer iyo gobol jeclays iyo dalkaagana ma caawin kartid dadkaagana ma caawin kartid maanta dood hadday noqoto soomaaliya iyo kuhooy iyo koonfur ishaaq iyo daarood ishaaq iyo hawiye hadday maanta noqoto waa garanaya doodeeda halka marayso cidda aan wax ka goda waxaan garanayaa ninka hawiye waxa aanu yeelay ee anigu aan inta miiska soo dhigo nimankaa dee hawiye waanu tagaa dabata laba eray baan yimado way yaacaan kowdhe neybor wallahi wigu xigaa meherad baalan ku haysta wigu xigaa inaadan adduunkan sideedaba dadka aad qof kasta oo aad haysaan ka kaa guulaysta ee kaa fiicnaada wax la eega wuxuu kaaga fiicnaaday guriga maxagga shaqada maxagga cilmiga ila noloshoo dhan baa challenge noloshoo dhan baa tartana ninka cadowga ayaana waa inaad ka fikirta muxuu hubka haysta muxuu dhaqaale kaaga fiican yahay muxuu waxbarashada kaaga fiican yahay dhalinyaradiisu dhalinyarada kale makaa fiican yahay adama faaday sidaa aan u eego dadka dhalinyarada muqdisha dhammaan dhalinyarada soomaaliyeed oo dhan way ka fiican tahay dhalinyaradaso because maskixiyan bay u fiican yihiin haska xumaadeen tuugtooda iyo siyaasadda laakiin waxa aanay ifadgarayn dadkooda dhalinyaradoodu waa dad iskabta oo dad waxaan xasa sheekh soo horjeeda waa dhalinyaradooduba midda kale way qataa waa khaldarnay bay yidhahdaan ayagaadfad anigoo ku qaraacaya oo leh waa ku macaantii because horta marka ugu horeysa anigu mid baan aaminsanay muqdisho waa caasimad mahaawiye waa caasimad ummadda soomaaliyeed ilaa iyo ka gaarisa jooga ilaa ka jigjiga jooga ka hargeysa jooga ka garowa jooga nin kasta oo soomaaliyeed caasimada haddaan taa dafuro soomaalinimadeedii baan ceebeenaya dadnimadeediba adduunku caasimad buu leeyahy sidaa mada ilaahay madaxa uu maskaxda kuu gelayay waa inaan madax iyo majo aynu kala yeelanaa ta labaad haddii aan hawiyo un cancaayo caasimada waxa weeyaan dad baan ku gafayaa hawiyooda caasimada ma degana reera yeelan baa degan marka reerkiina reerna waa gafay waa ku gafaya marka waxa weeyaan anigu dhihoos waxyaala saasa u eegeego laakiin aan teni aan soo noqon noqono local keni local keni iminka way karkaraysaa waatan lagu loo yaacayo iminka ceerigaabo already ninkii kulmiya waa kaabeenkiisu waa bilaabay xaqi galbeedka wuu ka bilaabay nimankii sacad muusanaa
هذا له إلا بين بدار له إلا واحد صور دمي با ويشوف هذا كلام ودني بيشوف هذا كلام هل قدر أيام نحرى عرها أنا بحرى ويقولي مركي بين بدار له وشود ويقولي هذا قدومي ها وان كبر كلها هذا هيسلها لكن ما تحسبا إنه بف إنه بليا هذا قلنا بعد حسباتي تاتو حنكا إنه هذا قلي هاي حسبين لجسي سو حويا أنا شو تصنعات بان غنيا من كي يقولي ومدحينه وهو حسبا شو يستعجيا بين بدار له ناو هذا قلنا بعد حسباتي مركا تلك صوص على وحويا وحرسي وبين بدار لي تلك المشين كاننا وكل امانيا انه كل امانيا مركا ان سلمان الى كاين موسى وحاصر دمي وحنا غنيان عروس لو مراغو وحنا غير مارتي ولا دالين بن غنيا وي كواس وي سعونيا تلك اينغو اي لورد مانينا الا غوبينونا وحويا وحرسي ويا وبين بدار لويان كواس صوتا من حسان وسوك ويجي اوريدي علامات جيبو سيمي اي من اقول لك كابتن قرقل كو حنا كاسك قفكي كابع كوري لما كاني من كتبقى الدبقة طبان دبقة جوجي نيك الدبقة هوسة جوجا ايا كدبقة طملا جوجا نيك صوص على طور نغص على الرئيو دي كان كان قدها جوجا وطو اركيا مركا الباب كالسوشتا ويا دبقة سديدا سقالات كطبلات كوش رئيو قدن بي اي ساكتا سيا دو راتي وحاكو بصوص على adeena la jiso marka waxa weeyaan hadda wadani inta aanu ka arkayo ninka yado erro nidaamka noocaas ah ayuu wataa inuu ninka habar jeelo xis saaxiibkiya oo very active waayo waxaan feerahan soo uunaya ee soo shukaansanaya ee soo kaxaynaya waa xis weeyaan meel baan ku tusaya مالين أرو السودان سعد يونس الله على مساريين أو بخاري جوجي محسوس قطعه أو سيدع ولو يعيا بخاري وهذا الموطني وعين كمية وهذا وعيرين war inta aad ku tagaysaan miya tiraadaan wan ku baahanay noo kale walaal oo xaqeegan ka soo qayb gal meel ku baahan baan ku haynaa waa shukaasi ee lemeer iyo dadka wala soo dhaweysta soo hoo waxa yaacayo ee soo galayo oo dhami horena waa kugu sheegay before inta aan kaabe ku dhaan waxa ninka xis wax kaliya ma sameynayo waa kanalka hoose dhulka hoosiisu maraya reer hebelanka uu yahay aduun hebelo telefoon ku soo xir kankankeen maanta aduun yahay waa dhiirki waa la wada gelaya maxaa rano waxa leeyahay waanu soo dhammayn aroorta raago ma taha hebeli hebeliyo surteen sudanka baa kuu soo tiraysha isku cagsa meel axmed maaro cunya dubay iyo alla xagga gobyadan ahsheen waanu taageersannahay madeen hal ninka ka dambeeya daalaakiin midunbaan ku soo xiraya waxaan leeyahy war unoshiina kaad fiican tihiine siyaasadda khaatumo iyo ssc ha ka dhiganina ganacsi ladanko u daaya dhulka nimankani waxay ku yidhaahdeen degaankayaga iyo dhulkayaga ayaan dhisanaynaa horta ha dhisteen ha kala degeen idinkuna wixiina dhistay dikaaba adinkaaba ubahaynin soomaaliya oo dhanina maanta qabiil kasta oo soomaaliyeed gujufee go-aankii dhulkiisa ama goofkiisa yar ayuu ku mitidaya waadika arkaya maanta waxa ka dhacaya mareexaan iyo sharuur iyo dir iyo caankaayo habeen bay mareexaanku intii soo gudeen ayay lordan ayay markiiba magaalooyin ka dhigin halkaan ku yaro jidciyo sudano waa ciise muuse abrelis la dikin hawdkii la dikin oo ciise muuse ay ku fideen oo ku fideen oo ku fideen oo ku fideen oo khaatiya laga taagnaaday oo markii dambe inta ilbaha la isku qaaday meeshii ciise muuse deganaa jiray guryaba laga taagnaaday war naga taga anagaaba gudubnay anagaaba waa soo dhaweysanayna mareexaan iyo nimankan dirtu horta waanaca way waa karkariyo waa eega anigu uma eego jacaylyo marka waa sababaha iminka mareexaanku leeyahay markii uu arkay
ما
سيدي لما راتو قبل وقت كيف سجلت سيدي في قولي ولكن هناك
هاد بعض ما صلت يا رجال أفريقيا صدق فرانسي بصحلة وبرانك لقمة تشير كريتي وما أنت هل في ودن بيتم رأيتي وقمعي إلا كحنت من نارك صاحبت حركة عيدة تنسلون تساك الله خير أفتي حسنا أنا وحوية يا حسنا ندر بون الله ندر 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 حياك أوكي أفتي هاد بعض ما صلت انت سيلو ساكو سوكا بقبيل النسائي النبت قلي سرقين الدباء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.